wararka naga soo gaadhaya magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee aadan caddi ay kasoo degtay diyaara siday dhaawacyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya dhaawacyadan laga soo dejiyay magaalada muqdisho ayaa gaarayay ilaa shan iyo toban askari oo la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaal shala dhex maray ciidamada soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xarakada al-shabaab oo ka dhaca deegaanka abal oo siddeed yo toban kilo mitr u jirta xuduudda xadar ee gobolka baay dhaawacyadan laga soo dejiyay magaalada muqdisho ayaa la sheegay inay yihiin kuwa daran xaaladooda caafimad dagaalka ka dhacay deegaanka abal uo ahaa mid aada u culus isla markaasina laysu adeegsayay hubka noucyiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacaadu badan oo soo kala gaaray ciidamada dagaalamay ee ka kala tirsan ururka al-shabaab ee dolada soomaaliya dagaalka kula jiraya sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya saraakiisha ciidamada dowlada soomaaliya welise kama ysan hadlin dhaawacyada laga soo dejiya muqdisho dowladda soomaaliya ayaa sheegtay ina dagaalka ka dhacay abal ku dishay ilaa ku dhowaad labaatan dagaalyahaan oo ka tirsan ururka al-shabaab inkasta oo aysan jirin ilaa madax bannaan oo xaqiijiyay sidoo kale al-shabaab ayaa ka gulsheegatay dagaalkaasi waxayna sheegtay inay ku dishay shan iyo toban askare oo ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil ay sheegeen in lagu soo tababaray dalka turkiga xamsen muuse cabdi xamsan darxa telefishinka madaxa bannaan st r t v